barbaarti burca joogtay baaq baan u diiranayaa haweenka soomaali lahaan hilka doonayaa codka inaan siino miyahan caawa idin rabaa suldaan wada dooranahaan saakinay rabaa Musharax Suldaan Jamac Nuux oo tartamaya xubinimada golaha deegaanka degmada Burco si gaar ah ugu ololeeyay booska maayirka degmada Burco ayaa munaasabad casho sharaf iyo xog wareysi waxa uu sameeyay magaalada Burco xubna kamid ah haweenka dhalinyarada ay ka shaqeeyeen ururada arimaha bulshada iyo warbaahinta kulankan iyo waxa uu horintiba ka hadlay Musharax Suldaan Jamac Nuux waxaana uu soo bandhigay siyaasadiisa ku aaddan horumarinta haweenka hadii uu guuleysto waxaan doonayaa anigu aanu sharaxanahay إن شاء الله بإذن الله كريم واختياري نجحية وحوية ودور الشيء قلا تيجان كه والبانو وحن كي جو جالسي سيارة ماير نقضه مركاو حن إن شاء الله مرر بدن بلن قاضي ملا بدن كش هاي ما نفست إذا كو قرن إن هواي كسين دور الدور مهيبة أو هجامينيد ما هم الشغل كليا بده هجامينيد إن دولة هوس كسين دوره مركاو حن دوني إن شاء الله دل هواي كلام يال كلام لقي كيني مايي haweenkii gobolka intina iyo inta kale ay ka maqan weeyaan ina insha Allah ku baraarugsanaataan ina isbeddelka aynu wada sameyno oo insha Allah ka fikirtaan seen magaaladan waraajin lahayn ay u qurxin lahayn ee magaraysa talada qaybta kuleedina uga heli lahaydeen waxaan jeclaan lahaa anigu walaalaya in direct elected mayor la sameeyo in doorashada laga beddelo sidii hore oo xisbiyada ay wada yeeshaan oo dadku ay ku ololeeyaan wax qabiilka ka duwan oo qabiilkiima ka dhe wad ku qasbanta maanta ninka tartamaya uu ku qasbay inuu qabiilkiisa garasho cod weydiisto laakiin anigu waxaan doonayaa qabiilkayga iyo qabiilada kale oo dhanba iyo dadka liidka magaalada joogaba inay cod weydiisano oo aan tijaabino oo hadii suldaan ku guuleysto maayirnimada oo helo cod badan oo gobolka ah qofka barita wadadeeda soo mara wuxuu ogaanayaa ina jirto wada aan ahayn qabiilka oo la mari karo la inoo maqodna idina inoo maqna magaalada inaga wax ka bedeli karna midna aamino aan haweenka waxan jecelahay inay arbaab kasta garacaan iyagu cid soo saaraan geesta kale xubna kamid ah hablihi munaasabadaasi goobjooga ka haya halkaasi Musharax Suldaan uga soo jeediyay hadal taageero iyo talooyin badan madam weyn xasuustay u yiri habluhu ha soo baxaan oo hayla taliyaan waxa laygu daro waxa weeyaan in niyada ku hayno inuu yahay qof ina xasuusan inuu yahay nin waxina ogol inuu yahay inuu niyada ku haysano inaynu codkeena iyo waxaynu heli karnaa ku taageerno ee dayac badan ba jira ee ilaa 2014kii ee daatada gobolka marka laga hadlo ee eego hablaha iyo carruurta loo geystay kufsiyada iyo tacadiyada ee maaha waxad rumaysan kartid maaha waxad niyadaada gali kara hawlaha saajira suldaan oo insha Allah kuwasad ka shaqeyn doonta waxa dhibaankii ugu horeeyay ee doonay inuu hablaha gobolka togdheer u la kulmo isagoon haybtooda eegin isagoon aqoontooda eegin isagoo aan wax gaar ah ku eegin ku eegay hablaha bulshada u shaqeeyeen aan meeting gaar ah la galo yiri taa qudheedu waa wuxuu suldaan unique ku yahay suldaan ma aha dadka badana isagu sheegay dhaha saasaan ahay oo waxaan idin qabto waxaan sameeyay laakin mustaqbalkiisa intuu ugu bandhigay wuxuu ka soo qayb qaatay arrimaha bulshada marka wax rajaynaya suldaan inuu noqon doono qof u dhagan nuglaada arrimaha bulshada oo u adeega arrimaha bulshada isla markaas caawin doono u sameyn doono sandarro carruurta lagu ilaaliyo ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama nafaqeyn ha noqoto ayaanu rajaynayaa wuxuu xildhibaanku hadda u baahan yahay waliba maayirkiinu u baahan yahay waa cod hiilka koobaad aan siin karnaa waa cod iyo maaragtay kampaynkay lagala qayb qaato hiil iyo hoobana lagu garab istaago la dardaarmayo waxa rajaynayaa inuu noqdo maayirkii magaalada insha Allah wixii ka dhiman kulli uu nood garaystay oo suldaan loo sheegi maayo magaalada loogana sheekeyn maayo waa qof xogogaalo in badan og maaragtay si hoosta ka sii xariiqda adiga iyo inta burco aan la doonayo inay u soo baxdo inay u soo baxdo waxaan rajaynayaa in tuhunkayagu aanu hun goobin iminka hadduu codkiisu ka bato codadka kale waxaan leenahay waa inta haweenka waana xildhibaanka keliya ee aan anigu taageersanahay sababtoo ah aniga iyo kala halka fadhidaaba haweenka ayay in badan ka hadlaan arrimahooda xildhibaanka keliya noo og inaanu nahay awoodda
koley burco een way afduuban tahay waxa uu afduuban tahay gobol kale waxa rajaynayaa inuu maayirkan noqdo maayirki ka soo saari laha burco iyo dhalinyaradeedu ba iska kaashan lahaayeen inaad horta gacanta ku qabato danyarta magaalada waxa jirta in cashuur laga qaado hooyooyinka suuqa fadhiista oo haday doonto aan maalinkaas lacag soo gelin Musharax Suldaan Jamac Nuux ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay kulamo kala duwan la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkan Togdheer. Wa Khalid Bakayle wararka xogagal bahiyaha Man TV Bro.